dagaalka baraawe ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena. Inta aan hawada ku saaxiib ka nahay dhageystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, mar kale iyo mar labaad waxaan idin leenahay qalbi furan iyo gacmo furan. ciid mubaarak. maalintii u dambeysay Southern Media Corporation warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano SMC, ku soo dhawaada aan la idinka lahayn. waxaan ka hadli doonaa sidoo kale qodobo kale oo ay ka midka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Nairobi wixii ku dhex maray kulankii xalay ee qarsoodiga ahaa oo fashilka ku dhammaaday. waxaan kale toon ka hadli doonaa lafta gareen iyo burhaantiisi dowladnimo. waxaan ka hadli doonaa ciidamada Soomaaliya oo mushaarka laga goynayo. qodobadaasi ayaanu ku warwareegi doonaa biidnillaahi baari. waxaan diiradda saaraynaa sida dhammaantiin aad wada aragteen maqal iyo muuqaal qoraalna aad ku aragteen magaalada Baraawe ee caasimadda state-ka Maryland. maantay waxaa ka dhacay dagaal. dagaalkaasi ilaa hadda ma uusan dhammaanin, laakiin waxaan rabnaa inaan faahfaahin aan ka dhiibno meesha la kala joogo iyo dagaalkaasi waxa uu ku bilowday iyo macnihii khasaarihii ee ka dhashay dagaalkaasi. dagaalka wuxuu dhex maray digli iyo mirifle iyo hawiye ayuu dhex maray. dadka xoogaha luuqadda way sarifaan, laakiin anigu ma jecli inaan sarifo warka sidiisi inuu yahay inaan u sheegaan rabaa. ilaan haddaan dhaho dad kalaa isdagaalay, de meesha daarood iyo hawiye kuma dagaalamin, dir iyo digil iyo mirifle kuma dagaalamin, kumana dagaalamin danwadaag iyo hawiye. meesha waxaa ku dagaalamay digil iyo mirifle, hooyooyin iyo aabayaal digil iyo mirifle ay dhaleen caruur, iyo maarkayse caruur ay dhaleen hooyooyin iyo aabayaal hawiye ayaa ku dagaalamay. marka in meelaha laysu marmaro oo macnihii been laysu sheego macnihii la ismarin habaabiye ma ahan. xaqiiqada qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. kaasaan ku hormaraynaa qodobada kale oo dhan gadaalaan u dhiganaynaa haddii allah awoodda leh uu noo saamaxo. marka walaalayaal, waxaa la isku dagaalay, dagaalku waa laba afle. dagaalka hadda dhacay yacni sida loo dhigaayo weji kale ayuu kasii leeyahay, wejigaasna waan idiin sii sheegi doonaa. waa laba afle haddaan kuu sii sheegay. waxaa la isku dagaalay dowladnimo iyo nidaam. daroogada loo yaqaano qaad ayaa loo saariyay dagaalka, laakiin waxbaa ku hoos duugnaa. kow, magaalada Baraawe ee caasimadda Maryland hadda koor baa lagu dagaalamay muddo laga jooga sanad. waxaa lagu heshiiyey in ciidamada laga saaro guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose, state-kan isaga uu ismaamulo. shuruudda Abdicasiis lafta gareen Xasan Sheekh Maxamuud maarkayse uu miiska u saaray taasay ahayd. wuxuu yidhi, walaalow, ciidamadan meeshaan dowladdu waxbaa la isku dardarsaday, Puntland iyadaa ismaamusha, annagana waan ismaamulaynaa. ciidanka beesha hawiye dhulkan way dhibaateeyeen, 30 sano ee ugu dambeeyay isbaaray u dhigteen. dadkan waa dad cuqdad isu qaba, dad isdilay isma waardiyeeyaan, dowladna ma wada noqdaan, niyow xamar dowlad aan ku ahaano maxay tahay. wuxuu yidhi, iga qaad madaxtooyada markay ku kulmeen. laakiin markii dambe waxaa lagu soo dhameeyey in ciidamada magaalada Baraawe laga soo saaro, isla markaasna laga soo fogeeyo Baraawe. taliyaha meesha joogay ee dagaalka bilaabay xorogaay nimay dhahaan in meesha laga bedelo. maxkamad baa tagtay, wasiirka gaashaandhigaa tegey, balays baa tegey, waad ogeydeen. xaajadii waxaa lagu dhameeyey ballantu ay ahayd in ciidamada caasimadaasi gebi ahaanba ay ka soo faaruqaan, hal askari aan lagu arkin, hareerahana aan lagu arkin, ay ka soo fogaadaan Baraawe. ballanta sidaasay ahayd. taliyihii meesha laga qaaday nin deegaanka in lagu bedelaa lagu ballamay. xoragaay markii meesha laga soo wareejiyey waxaa lagu bedelay nin isla cayr ah
ذهب شيل أديب ذهب شيل كقادو ذهب شيل كقاد ذهب شيل أديب أكله نك عير كالجوب بدل يروح على إيرادة على الدجال أي على إيرادة جوتة ما يشاء صفر دانا وجوتة اللي حد ملتري أهانه دان بارنو جوتة اللي حد نو وحي هوس تكتا قيبت اللي حدمات وفرنيجدو يهاي مجال هذا بيدبو قيبت اللي حد اللي حدمات نو وحي كهول قشا قبل هذا باي شبه الله هوس يبكال أي كهول قشا جوتة داسي قيبت داسي اللي حدمات أفر جوتة ككوب نيت جوتة السجالات وبكال كهول قشا جوتة السديدات وكهول قشا تلسكا عيدنكا فرنيجيسو يهاي مجال هذا بيدبو قيبتا iyo guutada toddobaad oo fadhigeedu yahay inta u dhaxeysa walaweyn iyo afgooye iyo guutada lixaad oo magaca loo bedelay oo iyaduna la yiraado markayse laanta buura ilaa iyo baraawe ay salka dhigatay hadaba guutadii toddobaad general ibraahin ciiro ay abdullahi ciiro oo hadda xildhibaan ah taliyaha qaybta lixdamaad markuu ahaa iyo ninka taliyaha ciidamada xoogga markaasi ahaa odowa yusuf raage oo u dhashay ciise rati harti abgal ayaa fooda isgaliyay way saayeen waxa la isla gaaray markayse macnaa ana ku talinay eelay xun ba tahay iyo dhulkayga igu ma talinaysid wariya orod puntland wax u magacaw ugu dambeyntii odowa ayaa ka gooyay guutada toddobaad oo haatan ka hawl gasha ilaa iyo wasmaxun bali dogle ilaa iyo afgooye waxana guutadaasi uu hoos keenay qaybta 12 abril ee fadhigeedu yahay damaayo hadda afgooyay salka dhigta guutada waayay waxa soo haray marka saddex guuto ayaa u soo haray qaybta lixdamaad waa guutada sagaalad oo bakool hadda joogta iyo guutada markayse sideedad oo taliska qaybta baydhabo fadhida iyo guutada lixaad oo iyaduna baraawe ilaa laanta buur salka dhigtay oo dagaalba ka bilowday ayaan dhaxdaasa hadaba guutada toddobaad gabigeed waa hawiye saraakiisha abdullahi dawlanimay dhahan oo u dhashay beesha shanta caleemood oo digil iyo mirifle ah ayaa taliye ku xigeenka isagina waa la cunay iyaga isku haray guutada shanaad hal nin oo Soomaali kala kuma jiro hawiye kalena kuma jiro guutada lixaad waaye oo ka hawl gashay min laanta buur ilaa ee baraawe waxa taliye ka nin la yiraahdo Aadan laba afle oo u dhashay beesha Cayir oo ragi isbaarada in dhacabde la dhiganaayo gobolka Shabeelada hoose biyaha wabiga dadka ka iibinaayo macnaheedu ku jiray way taliyaha taliye ku xigeenka ama abaanduulka guutadaasi lixaad iyo taliyaha ururada urug 18aad urug 25aad dhamaan haday tahay liban dhamaaq liban gooban le kulli hebar gidir waay musiibadaasi oo kale waliga ma aragteen Puntland ma ka dhacday Soomaaliland ma ka dhacday Galmudug ma ka dhacday Hirshabeelle ma ka dhacday waxaan la arag oo la maqal way iyadoo xaaladda sidaas ay tahay lafta gareen dagaalkii sanadkii hore wuxuu Xasan Sheekh uu ku garaacay miiska guutadaasi ciidamada oo dhan wixii jooga Shabeelada hoose ee state-kan in loo dhiibo dadka u dhashay deegaanka haday yihiin Biyamaal haday yihiin Digir iyo Mirifle haday yihiin Hintire dadka deegaanka gacanta loo galiyo dalku waa federaal waa la yeelay baa horta kan waa bedelnay nin kale deegaankan ku bedelayna xasaradan hadagto horta waxa lagu bedelay nin Cayir ah ayrna uma dhalan Shabeelada hoose shaqana kuma lahan xaafadiisu waa dhusamareeb iyo gurceel weey ayaa lagu bedelay Cali dagaal xisaabta markay sidaasi tahay dagaalkii maantaan u galaa marka ciidamadii lagu ballamay in laga saaro baraawe lagama saarin lagama hee saarin ciidamadii waxay noqdeen kuwa ambareysa taga habeenkiina macnihii xaafadeenaan u soo hooyeenayna dhaha ya xaafada meesha ay ka sameysteen oo markayse niman habar gidir oo sidii dhuxulow oo isagoo qabaan ah lo u ilaalinay digil iyo mirifle meesha ku yimaaday rag Mooriyana meeshaasi macnihii guri ay ka asaasteen in macnihii xaafadeenaan u soo hooyeenayna ay dhahan hadaba maalmihii la soo dhaafay Soomaaliya gaar ahaan Koonfurta Muqdisho iyo dhulkan qaab ama daroogada jaadka ma imaanin waana sababta keentay qayb ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu Kenya u safro maalintii shalay ahayd heshiiskaasi la saxay
قاد بو اها شلان كو شيغي دد شركه قادكه كو جيرينا قيب وا لخوني قيبنا لما خونين قيبنا وا لوغو سو دراي حلان كو شرحي عشر كاس قاد كان مركا و افرنا بيدبو هدي مقدشة قاد لان اي اهي كي قاد كيدو حو ايمان اي بردالو كسو دقاي بابور باسو قلبي نيسي وحي كون عناين ربع قاد كا لبا دولار رير بيدبو سون كان هل كان مقدشة قاد لقاو اي مردوف كي اردن سيدير دولار بي كون عناين هل كان مقدشة بقول دولار ام سيدير تن دولار ديار لاها لكن لما هلينين وين وان سو اورورينا يا مركا قادكي شلي حسن مركو كدغي واتي لا سو فسحاي شلي سو ما غارين براوي مانتي ايي قادكي كسو دجيين نيمان هويه غار اهان حبر غدير اه او مغالده دغن حد قفكه مغالده و دغي كرا digil iyo mirif laba dhuso mareeb ay degan yihiin sandaqadana way ku leeyeen iyo dukaamo that's normal marka qaadka soo dagay maxaa dhacay marka airport-ka miyuu ka soo dagay maya waxay ku keenayeen dooman caasimadana waxaa jooga ciidamada state-ka Maryland ama si kale hadaan u dhigo digil aw mirif la ayaa jooga iyaga gacanta ku haye nimankaana magaalada banaankeeda meel u dhowey joogan qaadkii isbitaalka dhabarkiisi doomaha markay soo dageen nimankii state-ka Maryland ciidamadii dawladda meesha joogtay way u tageen baabuurkiisi waxay ku yiraahdeen qaadkan ashur waa inaad bixisaan maadaama ده مجاله ده آب او بان مجاله ده مامول به كجرة وجنحسي جنحسي نوال عشورة وحي سود ده ونورمال مركا عشورة كينا وحيدين أنك عشورة حانوسينا هنا ويلشي حرايستي لول كان أو قول شي هوية أيانوسينا هنا ورمحيين عويلشي حرايستي هوية لول كان dul aad xoreysatay maada iskale oo magac dawladeed aad ku halgashay oo dawladda mushaarkeed aad qaadanaysay hadii meel la xoreysanaayo anaga wiilasheena 10,000 oo wiil ayaa caws weyni iyo dhusamareeb iyo guraceel ilaa iyo bandeerad la iyo cadaado ka dagaalamay xarar dheer ay joogan anaga miya iskale ma anaga ale wiilasheena meesha ku dhintay qaranimay ugu dhinteen هويه ور مقل ساسي دهين ماشان مامول با كجرا استيت كميلان اياه كتاليا عشور با لغا قادا يا غنعصده هدا تهي كو غنعصو عيب ما اهن عشور تا اسك ديبا ليري وحي يرادين عشور ما ديبينو عشور تا وحا حق ولي ويلا شيني هويه اي ماشان حريستي او ملتريق اه ملتريق اي كو شيغا يانا waa kuwii daraadun waa kuwii 1910-dii isbaarada dhiganayay ee caruurtooda oo la dawladeeyay aadan laba afle taliye looga dhigay miyaha ma soo gelinaysaan waay marka cashuur idinkoonan dhiibin ma soo gelin kartaan meesha anaga dawlad ka ah waa caasimadeenni hadday isbaarad tahayna cadaysta waa soo gelinayna qasab aan ku soo gelinayna wax yarna suga telefoon ay dirsadeen marka waxay telefoon u dirsadeen ciidankii dhamma ee SNA loo yaqaanay Somali National Army magaca waa National Army haddii ogow tuutii qaranka sita oo macnaheey salabkii qaranka sita dhashiikii qaranka sita seeka uugii qaranka sita suugii qaranka sita ولكن قبيل أهان ويلا شوذي أه وماشا لقوها يي